Soomaaliland iyana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ka amba qaadayaa halkii uu doktoorku dhigay, doktor Bulxan oo khubarada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah, awr buu yidhi uu nin intuu ku xiriiriyo kii u dambeeyey ayaa arrimihii negotiationku ay noqdeen oo way maaraysanayeen buu yidhi. Horta tiida halkan ayba ka muuqataaba, halkan aynu fadhino waxaa la soo fadhiisiiyey afar qof oo Soomaaliland ka socda iyo wadaad koonfur ka yimi oo markay dhammeeyaan u taxliilinaya. Waa awrkii uu doktoorku inoo sheegay, malaha halkan aanu ka soo arkayn isagu dhexda ku jiraa. Waxaan aaminsanahay mawduuc aynu ka hadlayna, horta anigu wasiirka dastuur ahaanun idinla hadli maayo, waxaan idinla hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed, waxaan idinla hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka Soomaaliland, oo arrinta aynu ka hadlayna waa arrin ina wada taabanaysa. Waxaa laga hadlayaa xal helidda mushkiladda Soomaali haysata barkeed, xaggayga markaanu ka soo eegno arrin la dhayalsan kara maaha. In waxaan leeyahay qolooyinka Soomaalilanta ka yimi, inna inta qolooyinka iyaga dhankan jooga, wadaxaajoodku ama xilligii goodaxyaha soo bilaabman iyo madaxweyne Sheekh Shariif ama haatan guddi hal la aasaasay uu inagala joodo professorku ah, muddo waa socdeen wayna socon doonaan in muddo ah, waayo arrinta laga wada xaajoonaya laga wada hadlaya arrin basiida maaha. Mararka qaarkood waxaa kuu soo baxaysa dhanka koonfurta markaad eegto in la dhayalsanayaba. Qolooyinka Soomaalilandna sida ay arrinta u dhigeen, arrintu uma furuda oo inay dictation iyo qofkaasi iman maaye iyo waxyaabaha hoose ku meeraystaan maahe, waxay ahayd inay qadiyado iyo mabaadi keenaan miiska. Haddii aan bal hoga tusaaleeyo waxyaabaha aan aaminsanahay in loo baahanyay inay isbeddel ku dhaco si awrkii u horreeyey awrka dambe looga furo, Soomaaliland gudaheeda waxaa looga baahan yahay in uu ka yimaado isbeddel. Koonfur iyo Muqdishona waxaa looga baahan yahay inuu isbeddel ku dhaco. Balanta koonfurta ku horreeya, dowladdan hadda anigu aan qayb kahay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay ku dhalanayeen xaalado adag. Xataa dimuqraadiyaddii oo hana qaaday oo 1% 1 vote ah weli may hana qaadin. Waxaa madaxda qaranka u sarreysa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo annagaba iyo xildhibaanadaba lagu doortaa hannaan qabaliya oo lagu ansixiya, xisbiyana ma jiraan. Halkee baa awood u leh inay u cadgoyso Soomaaliland ama wuxuu ogolaato? Doorka muxuu yahay baarlamaanku? Doorka xukuumaddu muxuu yahay? Doorka madaxweynuhu muxuu yahay? Waad ogtihiin duruufaha iyo xaaladda dowladdan lagu soo yagleelay. Marka halkan naftarkeeda positionna cadcad oo baniyaala waa in laga helo dowladda Soomaaliyeed si ay ula xaajuto Soomaaliland. Soomaaliland naftarkeeda waxaa loo baahan yahay in laba, ilaa haddii kale wada hadalba inay soo raadiyaan maahe, laba aragtiyood oo laysbarbar dhigi karo inay ka jirto ayaa loo baahan yahay. Waa haddii aynu rabno inaynu ka midha dhalinno wadahadalladan. Wadahadalladu jiitama oo 10 sano iyo 20 sano sii socda waxay ka turjumayaan in 400,000 oo da'yara oo ku nool Soomaaliland ay naftooda biimo u geliyaan badaha. Waa meesha loogu badan yahay xagga markay noqoto migrationka. Malaha markii nabaddii iyo waxbarashadii iyo wixii kale uu dowladdu ay sugtay rabbina uu garab galay, dadkii nolol bay raadinayaan. Dhaqanka Soomaali dhaqan iskuma haysato, diin iskuma haysato, colaad kalena ma dhex taalle. Waxaa dhex yaalla awoodda dowladda sideebaa loo organise garaynaya oo loo wadaagaya. Anigoo ka soo jeeda Soomaalilanta joogana mas-uulna ka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay Soomaaliland oo isku dhan oo isku dheelitiran oo isku afkaara in lagu soo dabaalo xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed oo iyagu aanay u soo guurayn ama loo guurayna wax lagu wada wadaagayo. Position cadcad oo power sharing ay la yimaadaan bilmasalan federalismka hadda aanu ku shaqaynaa
maaha wax ka jawaabaya rabitaanka Somaliland. Afkaaraha ugu wanaagsan yani fikr option noqon kara loo baahan in laga fikiro waxa weeye alternative models of power share mar la iman kara. Intaas aan rabay marka labada dhinac aan la wadaago. Dabcan jawaabaha hadda aadna siinaysan waa kuwa ku dhisan ama anagu baan idin siinayna political correctness oo dadkii baa naga dambeeyay iyo inta halkaa laga fikirin in xal sare loo gaaray way arag tahay. Danta inagu qasbi doonta inaynu wax isla meel dhigno. Somaliland qodob kalaan ku darayaa ayaa haddii baryaha qaar culimada adduunka wax ka qorta ay u taqaanay Africa's best kept secret ama the oasis of democracy, baryahan dambe xaaladeedi ma qumana. Marka anigu maadaama deegaanka aan ka soo jeedo waxaan jeclaan lahaa iyada naftarkeedu intay dib isugu noqoto in haddii ay rabto inay model hadda uma hubo inay koonfurta Somaliland model ka dhiganayso. Waa anagan hadda one person one vote u kacayna in Somaliland is delayed democracy oo wiilkii labadii kun dhashay ama gabadhii oo maanta codeyn lahayd uu odaygii guurtiray markaa jooga weli fadhiyo ama aqalka hoose. I don't believe Somali inay Somaliland model ka dhiganayso. Haddii beryaha qaar laydin ma jeerin jiray ilaa dadka Soomaalidu way isku dhaqane inaad dib u soo yeegleeshaan oo aad halgan cusub bilowdaan bay dantu idinku kalifaysaa. Aad baad mahadsantahay. Inta aan dad kale u gelin panelka ayaan siinayaa bal inay iyaguna hadal ka yidhaahdaan su'aalaha hadday kasoo hadaad u aragteen hadaad comment u aragteen waxaan ku horeysiinayaa su'aal. Stakeholdersen hawshan inaan anigu in ka badan ka hadlo weeye inta aad ka hadlaysaan aan consensuskayga ka sheego taasi waa taa waxaan doonayaa inaan u bushaareeyo oo kelmad bushaaro oo fiican aan u sheego walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin Hargeysa ku dhashay, magacaygu waa Roble Cabdi Muuse. Waxaan ahay Soomaalilander Soomaalinimada jecel oo ku faraxsan. Waxaa iskugu mid ii ah Professor Afiir Cilmi, Professor Bulxan iyo Xuseen Cabdi Xalane, waa saddex nin oo ii siman. Marka inaan Soomaalilander ahay iguma kalifayso inaan necebahay walaalahayga kale ee Soomaaliyeed. Marka haddiiba sawirkaasi ay iga qabaan dhalinyarta aniga ileeg ee gobollada kale Soomaaliyeed jooga, waxaan doonayaa imageka inaan kaleergareeyo oo aanan cuqdada aanan qabin. Waxaan saaka sawir la gelayay oon isku sii ugu faraxsanaa Wasiir Maxamed Biixi Yuunis, Wasiir Xirsi iyo Wasiir Maryam Qaasin. Waxaa saaxiibkayga inadeerkayna Wasiir Saalax cuqdaduma qabo, waan jecelahay, waxaan si lamid u jecelahay Abyan. Marka inaan Soomaalilander ahay ma runtii lama xidhiidho in aan necebahay inaan hostility qabo in ay jirto wax cuqdada ama reservation oo aan ka haysto walaalahayga kale Soomaaliyeed. Marka maadaama aynu ka wada hadlaynay peace iyo inay Soomaalidu hoonka degen wax wada qabsato, Soomaalilaannimadaydu tirad kuma aha Soomaalida kale iyo Soomaalida kale baynu wax tarna mooyaane. Maanta qudbadihii baxayay, qudbada aan ugu jeclaa inta ugu badan qancisay waa qudbadii Mustafa Cagjar. Marka biasness iyo subjectivity ay Soomaalilaannimadeedu ku hayso Soomaalida kale ma jirto. Taas waa taa maadaama aanan mustaqbalkaana leh aan aaminsanahay asxaabta kalena aan wada leenahay dee mid baan isweydiinayaa, maxaa muqadasa? Ma waxaa muqadasa midnimo indhala'aana oo waa in la midoobo in la yidhaahdo? Ma waxaa muqadasa goosasho garqaadasho la'aana oo anna waan goosanayo in lasoo taagnaado? Mise waxaa muqadasa inaan anna nolol iyo karaamo helo? Waayo mustaqbal baan rabaa, waa run soddon jir baan ahay dowlad la ictiraafsan ma haysto. Inaan kayla midkee Muqdisho jooga isna laakiin waa soddon jir, isagu nabadgelyo dowladba ma haysto oo intaan haysto mana isaga u janaalow ah, isagu intaa xataa ma haysto. Marka ma nolol iyo karaama aanu wada baahannahay? Mise muqadasiyo kale oo aanan nolosha iyo karaamada kaga wada hadlayn ayaanu wada baahanay? Taana ma laha inaynu frame garayno? Aad baan mahadsan. Ayaa muhiima su'aal fiican wey Cabdixakiim, in yar su'aal ana maadaama aanu mustaqbalkaana leh aan idi in yar iida in ka yar intii iidaodayaasha. Okay, waqtiga laakiin waayo walaal waa sax, waan kugu tixgelinayaa. Waxa kaloon doonayaa inaan yadna taabto siyaasiga Soomaaliyeed ee aaminsan inay Soomaalilaan Soomaaliya ka mid tahay ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay Soomaaliyada uu maamulaa inay tahay Kismaayo ilaa all the way to Saylac. Waxaan yar qaadan waayaa haddana aaminsan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo professoradiina badidooda Soomaalida aaminsan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadday Hargeysaneyna ka mid tahay aad aaminsan tihiin waa 15 May, waa maalintee, waa maalintii SYL which has nothing to do with me.
aniga ingiriis bay gumaystay ingiriis snl bay igu xuday snl geesiyaal kama aha xaggaaga maalintii snl la sameeyey maba taqaanaan markaa 15 may karaamada ay syl oo talyaani xoriyadda ka qaadatay ay dheer tahay snl oo ingiriiska xoriyadda ka qaadatay iyo karaamada ay 15 may ku tahay maalinta dhallinyarada soomaaliyeed eed haddana aaminsan tahay inaad ugu maamusho eed ugu madasho waan garan waayey waxaan garan waayo kale war haddii laysku quuri waayey mahadsantihiin haddii laysku quuri waayey taariikhaha wanaagsan ma waxaa laysku quuri waayey dhibaatada haddaan idinweydiiyo soomaaliya goormuu dagaalka sokeeye ka bilaabmay waxaad odhanaysaa 1991 aniga laakiin hooyaday anoo jira laba bilood waxay qaxday 88 may 31st ayay hargeysa ka qaxday diyaarad qaxisay markaa dagaalka sokeeye maalintay muqdisho ka qaraxdo bilaabmay mise maalintii ummad calankaa aaminsanayd maalintaa oo aan goosanani ay qaxday ayuu bilaabmay markaa maalintii dhallinyarada haddaan dhaafo xitaa dagaalka sokeeye goortu qarxay oo dhibtiiyo heshiis kuma nihin oo sheerir kuma nihin waan ka bixi walaal inaana cuqdadi jirin halka ugu dambaysaan idin geyni anigu roobla cabdi muuse maxamed baa la yidhahdaa adeerkay waxaa la yidhaahdaa maxamed muuse maxamed liisaska ofishalka ee yaalla wuxuu ka mid yahay dadkii lagu laayay xasuuqi jasiira anigu laakiin roobla anoo haddaad muqdisho yimaado meelaha aan ugu jecelahay inaan tageen kusoo dabaasho een sawir ku soo galo waxaa ka mida jasiira oon tagaa marka inaynu sabatash garayno oo dee khalad iska fahma ma fiicna inaan somalilan aaminsanahay lama xidhiidho cuqdad lama xidhiidho cid baa cid laysay xitaa haddii abolojiskii imika laga wada hadlayo xiskii ka hadlaya la bixiyo weli waxaynu u baahannay inaynu ka wada hadalno maxaa mustaqbal san saynu ku heli karnaa halkee barwaaqa taala dood saasoo constructivenu u baahannahay midna waan codsanayaa ugu dambayn anuu ma aaminsani inanka jigjiga joogaa inuu necab yahay ma aaminsani inanka jabuuti joogaa inuu necab yahay ma aaminsani inanka muqdisho joogaa inuu necab yahay siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo dadka narrativeka hayaa bliis dhallinyarada aad gelinaysaan qofka hargeysa joogaa soomaalida kale uu necab yahay naga joojiya ma necbine on top of that ma necbin waa qadiyad balanta kale u baanu aaminsannahay soomaalinimaduna inaga dhexaysaamaadsant cabdixakiim salaam ayaa aad baad umahadsantahay hadda waxaan siinayaa banalkan yani si ku kawaan isleey u dulmar inkastoo de hadalku badnaayo maanta o dhan mikrofoonka lala wareegayey doctor baadiyow anagu reer miibaan ahnaaye waxa uu ka dhawaajiyey in ay guddi yihiin marka de guddiga soomaaliya u sheegay baan filayaae somalilan sharcigeedu wuxuu dhigayaa keliya waxa u matalaa wadahadallada xukuumadda waa xeerkii ay goleyaashu baaskareeyeen iyo ciddii ay la kaashanayso shalay taana xukuumaddan ka tirsanaa anaa matelayey maanta isaana xukuumadda mayhi xukuumaddaa matasha halkan haddaan joogay haddaan meel kale joogo ma matalo laakiinse ase somalilan citizen ama ase somalilan politician waan uga hadlayaa marka waxaan isleeyahay taasu dee dowladda haddii imika gebigeediba sannado harayn badan baa laydin sugayay haddii wadahadalka aad diyaar u tihiin miiska xukuumaddaydu la xidhiiri doontaano taas waa meesheeda goodax baa ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo saasu malaa ku fiicnaa xasuusiya goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaan qaldanayn isaga iyo ninaan ku arkaya goloo fiqi iyo ninkii la odhan jiray tarsan may afar bay ahaayeen iyo cabdi welimiyo ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray afartaasay ahaayeen annaguna saddex baanu ahay marka sidaas waxaanay ahayd intaan wadahadalladu bilaaban waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey annagu cidna kabaanaan dhuubanayn kale sharciga iyagu noomu ogolayn inaanu kula hadallo goodaxo amaan xukuumaddii la hadallo soomaaliya inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey waa intaanaan furin waxaynu markaa diyaarinayna waa arrimo wada hadalla annaga way adag tahayba inaynu wada hadallaa fagaare ma ku wada hadallaa faqeenii wixii lagu faqaa fagaaruu yimaadaa faqeenii waxaa ka soo baxay aynu ku faqnay fagaare aynu tagno waa tii fagaaraha london lagu wada hadlay jevrin house ay ka soo baxeen qodobadu marka horta taasay ahayd anigu qodobkaa uu leeyahay waxa daacad lagama ahayn nin baa ka dhawaajiya anugu isagu inuu jeeday ma garanaye anigu taasu kolleyba anagu daacad baanu ka ahayn anigu qodobka koonfureedka waxbaa lagu sheegaaye haddaydan anigu taa eed taa anigu ma ogi maba dhihin ba arintaas ninkaasa wax kala fahm waa sixitaan baan uga jeedaa faarax cabdilqaadir waan u qirayaayo
dowladdi labadii dowladood ee kala dambeeyay taa uu go'dax joogay oo tii Shariif ahayd iyo tii Xasan Sheekh labadaba wada hadalkaan wada hadlaynay xiriirkii ee dhexmaray inaan wada hadalaa mid hudaalale buu ahaa mid yaani sahlay inaan wada hadalo isor fadhiisano oo ayuu ahaa runtii waan u qirayaa runtii inay ahaayeen inay turaale lahayn inay turaale lahayn halka iminka aruu xukuumadda ma joogo wax walba loo sheegana mooyada sidoo xuga jiraani halka iminka cabatinka badan ka soo duulduulayo xukuumadda tan iminka joogto iminkana diwaan arkay wasiirada in xadkan laga hayo la leeyahay aan wada hadalo een waxaan leeyahay ku soo noqonaya qadiyada Soomaaliya waxaan uun taa dulmaraya qadiyada Soomaaliya qadiyada Soomaaliya Soomaaliland laba dowladood bay u dhaxaysa labada dowladood ee Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa aynu waxaanu isla ogeyn cida ka wada hadlaysa ha ahaadaan labada daraf warnimayo hadii wixii aynu ku heshiineyna aydan meel mari البوليس وقاضي جوهري وباهني انا سو عن اوغا ورمو انتينو لخدن كي هشيناي ان كو ودا هادلو بل هدا ما انغا ود هادلكا ديدن مسااديغا ديدن وحن كو سورورنيا انت سدح قودب تاغنتين وحن اسليهي سوماليا ود هادلكيد يو هشيسكيد وو فوغاني ادي كانو سبب نمبر 1 انت وخي لخدن كي اينو اسكو اوغين سوماليلان يي سوماليا ا دافريسان waan idiin nimi walaalnimaana waday niyad sami baanu idinku nimi waynu heshiinay active unionkii dambe waa ogeydeen waana qoranta waa taariikhda way ku sugan tahay reer Soomaaliland way diideen unanimously way diideen hadda dafiraysan taariikhdii horu jirtay iyo imaatinkii waxaan ku heshiinay wixii na gaareena aadayalsanaysa oo fudaydsanaysa wixii na gaaray waxba fasiri maayo wixii Soomaaliland dadkeeda soo gaaray inta ay yaraysanaysan fududaysan ta saddexaad inta naga keentimaada ama cadaha ku yimaadeen waan khilaafaya dariiqii Suucaado inamadayda ama cadahaydu ku yimaadeen ama raayigooda ku yimaadeen xaq bay u leeyahay kuwa idii yimaadana inta aad quursanaysan ee cad quureed siinaysan cad quureed inta siinaysan waar isu yiman mayne waar hadaa doonaysan inaan wada hadalo ground xaqiiqi ah inu ku wada hadalo oo bareere leh oo aan ahayn ee wax la uslu muusey finally waxan kaga baxaya qodobka Soomaaliland baan soo noqonaya ama haadan rag halka ka hadlayay runtii qadarinteega mudan ee ka soo jeeda Soomaaliland ama haadan Soomaaliland ku wajooga cid wax ka tirsanayso le war wada hadalkan inaga lafteena u baahan yes mushkilad baa Soomaaliland ama haado saalxiga soo jeeda ama haado biixi ama haado kuwa Soomaaliland jooga darafyada ee laga yeebay la tilmaamo leedo aniga diyaar waayna la hadlo ana diyaar waayna qalad aanu gelinaa wada hadalo aanu taraf noqonayna tusaale u soo qaaday bixi waan saxaya hadda waxa Brexit ka joogay Brexit ka markii lagu jiray hadda UK ma wax la horaysiiyay in Brexit ka ay ka hadashay UK oo ka heshiiso mise wax la horaysiiyay Scotland oo Scotch waanu baxayna bilay hadda ka baxdan European Union ka anaguna waanu baxayna kaba la horaysiiyay dood wax weeye waxa la horaysiiyay Scotland lama oran Scotland iyo wada hadla Europe waxa la yeeshay Scotland oo aan ayay fuuntay doodayay waxaan qaldan qodobkood meel weydiisay waxa ay naga qaldan yes ma aha Soomaaliland dimuqraadiyadda kaliya inay tahay mid gaamurtay oo wax walba ka horumartay laakiin se dhaqan dimuqraadiyad oo intaas soo jireen ko 4 ka sanadooda oo doorashooyin ku yimaanay bay lahayd qaladaadkeega gaabiskeega aanu lahayn haday taa xuquuqul insaanka gaabiskeega qaladaadkeega aanu lahayn laakiin waxaanu dhaana Soomaali inteeda ka dhisan waa dhaafay ma tan aad u mahadsantay waxa